بلاهي إذا مكيز أنا بلونو waxaa magaalada Seattle ee gobolka Washington si diirran loogu soo dhaweeyay musharax Memphis Faay oo u tartamaysa xilka gudoomiyaha degmada Washington ee gobolka Oregon. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Seattle iyo nawaaxiga ayaa si weyn u soo dhaweeyay Memphis isla markaana taageero weyn u muujiyay. Memphis ayaa xilkan horey u haysay balse mar kale dib isu soo sharaxday. Sodawow inshallah welcome marka waxaan rajaynaynaa walaashay Nafiso position ka inay u ordayso inay community geeda iyo community ga kale ay la nooshahayba wanaag iyo marta en sida saxda ah inay ku hoggaaminayso inshallah taala qaar kamid ah dadkii xafladda ka soo qayb galay oo ka hadlay goobta ayaa sheegay sababta loogu baahan yahay in heel iyo hoob lala garab istaago Nafiso Nafiso position ay awl haysatay ayay mar labaad u tartamaysa ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inay ku guuleysato oo ay maanta farxad nagala tagto aynu maqalno inay ku guuleysato Nafiso waa qof ajiiba siyaasadana in badan ku jirtay Soomaalidana aad iyo aad u garab istaagtay state-ka ay joogto ee sumcad wanaagsan ku leh now Nafiso maxay noo represent gareynaysa number 1 markii la arko waa qof Soomaaliyeed waxay tahay ambassador oo meel walba ah second maxay noqonaysa elected official kan qofka elected kan laba shay buu baahan yahay number 1 wuxuu u baahan yahay in loo codeeyo number 2 wuxuu u baahan yahay dhaqaale Nafiso markii such number of Somalis ama muslim ah ay u codeeyaan waxay haysataa bargaining power waxay kula gorgortami kartaa dadka kale waxaan ii sameeyay hadaan ii sameeyin intaas oo qof oo aniga i raacsan oo ii codeynaysa codkooda ma helaysan siyaasigan hadii jar waxa waaye waa give and take maxaan ku siinayaa maxaan qaadanaysaa ma garatay marka walaalayaalow arintan aad baan ugu faraxsanahay saw ogtihiin Nafiso waxay heedi qof oo af gaaban waaye qof oo ma ahan oo social media ku jirto xaqiiqeyso waqf hooshi loo soo doortay gudato that's why lo maqleenin Nafiso sida dumar dadka kale loo maqlo because Nafiso qaybta ay joogto waa almost adeer fiir emergency loo soo system ka qofku ugu hooseeyo heedi congress maan ku hay then you come to the state level then you have the governor the state legislators and then you go to the county county commissioner qof Soomaali ah fadhi majro boskas waa bos aad u sareeyo inkastoo ognahay sir council iyo badan la soo doortay laakiin qeymesh ay joogto waa meel aad u weyn marka ogowada in naga fadhiiso meel position aad u culus oo u baahan in la taageero sharaf bay noo tahay ee tahay inaan ka soo qayb qaadano xafladan aan ku taageereyno walaashen Nafiso Faay Nafiso aniga waxaan la kulmay 2020 gi anagoo mask wada xiran covid-19 lagu jiray marka ayadoo u tartamaysay booskan markii ugu horeysay waxa waaye waa dhiranaan qofka Soomaaliyeed gudahan umada Soomaaliyeed anagoo soo qaxnay dib soo marnay wadankan imaanay isku dhaqan aanan ahayn isku diin aanan ahayn in aan maareeyta ka soo dhex muuqano bulshooyinka ala noolaa waa karti iyo adeeg iyo waxtarka Soomaalinimada waa idin salaamayaa dhamaantiin mar alaale markaan isiraahdo siyaasadda iyo arrimaheedo dhan agteeda ha marin qof aan jeclahay iyo qof u dhalay umbar arkaa hadda waxa igu soo biiriyay gabadhan iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo reerkooda oo aan aad u jeclahay oo ogahay meeshay galaan inay meeshii aabaheed iyo hooyadeed magali jireen oo kale inay galayso oo wax ka qabanayso darteed baa igu soo keesay mid kale cid aan taageero way iska guuleysataaba Yuusuf Xasan baan taageeray waa guuleystay Nadiif baan taageeray waa guuleystay xitaa Farmaajo baan taageeray waa guuleystay marka magaaladuna waa magaalo iska nasiib badan waxaan rajaynaynaa gabadhan inay dadkay ku abtirsanaysay sideedoo kaleeto inay dadkana u noqon doonto innagana sharaf bay noo tahay waan soo dhaweynaynaa Nafiso Nadiifay
aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo waan ku garab taaganahay agaasimaha gudiga dugsiyada Kent Washington isla markaana ah ku xigeenka madaxa dugsiyada Awale Farax oo ka soo qayb galay xafladda ayaa isagu ka hadlay kartida Nafisa Fay ilaahay ha u saxiro Nafisa inay podcast hesho runti waa qof aad u karti badan anaga dadkeena laga doortay Mareykan oo dhan iyo Canada waxaa leenahay WhatsApp was isku xirannahay ayadaana chairman noo ah kartideeda saasaydi cadeynaysaa inay tahay qamar deer khaliif wasiirki hore ee haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubaland ayaa taageeray buuxda u muujisay nafisa kana hadashay kaalinta mugale ee haweenka Soomaaliyeed ka ciyaaraan horumarinta bulshada Soomaaliyeed dadka dibadda waxaan hadda anaga aan u ololeynayna walaasheena nafiso een marka koowaad waxaan leeyahay soo dhawow Washington State ku soo dhawow een waxa aad rabtidna Allah ku fududeeyo siyaasada way iska dhibban tahay inkastoo Soomaali iyo halkan ay isku mid ahayn oo nidaam iyo wax kala duwan ay yihiin laakiin haddana waan ku soo dhaweynaa gabdhaha in ay mar walba ahaadaan waxa ugu fiican ee meel walba jooga haday joogan Soomaaliya iyo haday inta joogan waa dad daacad u ah shaqadooda runtii oo sida loogu talagalay u qabto marka markasta ana gabdhaha waan garab taaganahay dhammaan gudiga qaran qaabada xaflada oo ay hormuud u ahaayeen Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cabdi Kariim Bashiir dhowr jeer baan waxaan tagay Olympia ilaa baan ku dhaartay 100% dadka sharciyada sameysanaya ee xuquuqda u ordaya meesha taagan hal inoo madaw ku arkimays gacan kor u taagan oo madaw arkimays nacdaana ordahay barina af qofka ugu horeeya calaacalaya waa adiga madawga sababta maxaa keenaya Nafisa Fay waxay u taagan tahay positionka waa inaad saddex arrimood loo istaagtaa taageer please jeebka gacanta gali ku taageer inay booski asaga ahaa tagto iyada kaliya miya awala ina ag fadhiya oo isaga leftirkiisu aan ognahay positionada uu ku jiro iyo positionada uu soo socdo kuwa kale oo Soomaaliyeed baynu ognahay waa in aan dadkeena dhaqaalaha ku taageerna codka ku taageerna qodobka saddexaad ee muhiimka ana uu yahay inaan noqono dad fikiraya oo wax horgeysanaya ayaga ay bari ka maalin ku hor qaadaan oo adiga wax ku taraya runtii waa maalin aad u farxad badan waa maalin aad u qurux badan marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh runtii noo saamaxay inaan arintan iyada isku nimaadno marka xiga runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkii gudiga ahaa ee xafladan quruxda badan noo soo qaban qaabiyay ee rag iyo dumarka ahaa runtii aad iyo aad iyo aad badan mahadsantihiin xafladan oo loogu talagalay walaasheen Nafisa Nadiir Fay oo u tartamaysa kursiga Washington County runtii waa arrin aad taariikhi u ah waxaan doonayaa dhammaanteen inta martida ah ee ka soo qayb gashay iyo inta naga ajiibtayba aad iyo aad bay u mahadsanyihiin runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo caawa Soomaalida Washington degan aad iyo aad baan u mahadsantihiin wallahi aad baan ugu faraxsanahay saa ii soo dhaweyseen meeshan ay isugu imaateen dad badan baa jooga early oo ilaa iyo afartii marka laakiin dhaqankeena waa iska naqaanaa marka aad baa u mahadsantihiin waxaan rabaa halkan inaan marka horeeto aan uga mahadceliyo the organizer-ka dadka meeshan waxaan soo qaba qaabiyay laba wiil baan ilaa iyo baryahan aad u dhibayay oon habeen walba u soo wacayay oo dhahayahay sheekadii maxay tahay xaggee maraysaa labadaas wiilna waa Axmed Axmed aad baa u mahadsan tahay Axmed Usacbiye please good job then wiil walaalkay ah oo abtigay dhalay aan isla soo kornay Cabdi Kariim Bashiir ah Cabdi Kariim Bashiir Cabdi Kariim banaanku jooga ma baxay oo miya banaanku jooga ha waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo oo kala Cabdi Kariim Cabdi Kariim oo kala waxaan kala aan aad u dhibaayay gabar yar oo eedo waa Nima Maxamuud Siid iyo
gabar kale ayadan abtigay dhalay ayadan ayaan aawe banaankii fadhiidataa ee taaris aadi aadba umahadantihiin markan aan isdhahay siyaatal imaaw ruux ugu horeey halkan hadaayadu ka hadlay laakiin eragan muuna sheegin ruux ugu horeey aan soo waco aan la hadlo wuxuu cali sheego aadba umahadantahay aan fikrado badan baa isiisay aan say arintan aan u sameyno markii adban aan ugu faraxsanahay inaan habeenkaas la hadalnay oo hada caawana waa kana wixii sanbayba noqdeen markaa anaga roo Portland waxaanu kala tumana qaano riyasiyatal baan naga horeeyay because waxa haystaan 4 qof oo already idin ah elected awala ما شاء الله سو خطبه يا وكهله وانا سو ما خطبين كره لكن ودلالنا ودلال اي حمدي اي محمد اي اوسو المير عقالنا واتخانان او حتى كومقن مقاله كلو باستنا وعاونا لا جوجنون هدايس لو ودا حدن مركه افر قفا هيستان انا لكن بورلان ودلالنا لبان نحي لو قف ويل وحان هيسنا سنتر نو اه اي انيغا aniga ko markii aan soo galay doorashada asagana waxa isu soo diyaariyay inuu loo magacaabo nagba position ka senator ka meeshii uu degan yahay ka tagtay oo waxay noqotay state secretary bay noqotay markii booskeedii baa banaanaaday markuu isu soo sharaxay dadkii dooranayay waxa weeyeen because wallis magacaabaya meshan markuu position ka senator ka ma state representative ruux baa loo magacaabaa dadkii magacaabaya waxay ahaayeen county commissioner yasha markii maadaama Somali county commissioner noqotay waxay noqotay in nin wiilkii Casey Jama la garab istaagaa oo lagu duubnaada oo magaci Soomaalida loo weynaado because maadaama dagaal aan soo galnay anigu haddii dagaalkaan soo galnay mayba yareen oo you know county and the gana ay wa county boqol iyo intaas oo sano ah wa ruuxi ugu horeey oo america marka la dagan waxa la dhaha madow indiyar spanish marka la isku daro people of color salaamado taska color ka wuxuu waligiis ruux color ah meeshaas isma soo asumin oo isma soo taagin mana haweysanin inuu u tartama waana boqol iyo 80 sano maraya county ga inta jiro marka aniga maalintan is soo sharaxay iga ma ahayn waa helaysa because you know mar walba aniga oo da Portland igu maatay sound baska ahay sound isaga taras karasta gaada was ku raxtay baatiga igana oo wata kabsaartay si jiiday marka wax labiskayga iga bedelan ma laha marka mis dhahaynin waad helaysa oo nacam because Spanish ki baan weligood isa soo sharaxin indayartii baan weligood isa soo sharaxin madowgiin wadankan ugu soo horeeyo slavery-ga la bilaawday baan isa soo sharaxin marka waxaan erebay dadka magaalada degan waxaan ku deganahay magaaladaas 600 kun oo qof waxaan erebay dadka say isu dhahaan waad sameyn kartaa oo kale isku day so 2019 ki markaan isa soo sharaxay waxay iga ahayd community ga bal inay isku imaadaan ay haweystaan jagadan adba ma sentin maraa tafafad oo hoyeno ugaasi maraa tafafay